waa maasanta su'aasha su'aal fiican waaye marka hore waxaan leeyahay dadka hirshabeel ku aftirsado ee dhiban ee abaaruhu hayaan ee duruufaha hayaan amni darada hayaan ee socod la'aanta hayaan inaad iga salaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo waxaan leeyahay waxaa dhibaatada jirto oo dadka maamulka sheeganayo yacni wax ka qaban waayeen oo iga hayso waa ka xumahay waana idinkaga cudurdaarayaa insha allahu tacaala waqti wanaagsan iyo dad wanaagsan aa heli doontaan iska duqaada waxaa dulmiga ah hadda meesha ka jirane iska diida sidaasaan leeyahay maxaa weye dulmiga aad sheegayso oo ka jira deegaanka wax u hagaagsan deegaankaas ma jiraan dadku madaxnimo iska sheeganayaan amnina kama shaqeeyaan dhaqaale kama shaqeeyaan horumarna kama shaqeeyaan waxay rabaan igu sawir mashaariic inay u n k ay ka qaataan world bank intay tagaan meelaha yidhahan waa heshiisaan nahay wax heshiis ah oo reer shabeella oo ama international communityga wax maxaawinaa iyo wax horumara oo loogu dhiibi kara maamulka hadda jira maahan aamin maahan gacan aamine iyaga intii laga helaayo dadkaasi yaysan wax u dhiibin dadku wax ma gaaraan wixii mucaawino loogu dhiibo ma gaaraan wixii dhaqaale oo loogu dhiibo ma gaaraan wixii horumar loogu dhiibo ma gaaraan dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha waxaan u sheegaynaa meeshaas maamul la aamini kara inuusan ka jirin oo ummadda hirshabeel wax loogu dhiibi karo dowladaa ka jirta oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo gala wasiiro iyo baarlamaan leh waxa loo dhiibay dadku lagu celin waayey aada leedahay aamin ma ahan maxaa weye mudan labadii sano ee lasoo dhaafay dadka horta maamulka meesha ka jiro adiga aleeda maamul aa jiro waa dad xoog oo ku keenfahadiyaasiin farmaajo dad ummadda dooratay ama aamintay ma ahan hase yeeshee hadda waxii loogu dhiibay labadii sano lasoo dhaafay rekordkooda waa haysaa adiga caalamkuna waa hayaan wax ay ku qabteen ama horumare ama amni ah ma jiraan marka waxaan leenahay dad qof jeefkiisa inta laga shaqeyn lahay dadka dowladda federaalka iyo dowladaha deeqbixiyaasha iyo caalamka waxaan leenahay communityga meesha ka jiro iyo odayaasha wixii la qabaa lagu wareejiyay meesha maamul la aamini karo iyo wax madax oo la aamini karo oo jooga ma jiraan ma waxaa jiro waxaad ogtahay oo la rabo in hirshabeel la geeyo maxaa waqtigan kusoo beego hadalkaaga wax badan wax alla wixii mucaawino hirshabeel ku socda ama ha ahaadaan mucaawino ama ha ahaadaana horumar waxaa lagu qaataa xamar ayaa lagu qaybsadaa wax gaara dadkaas ma jiraan ama ha ahaato wax oo muuqdo la arki karo ama mashaariic horumarneedoo dadka dalka loo qaban lahay ama mucaawinooyinka iskaliidi kale la siiyo mid gaaraa ma jiro wixii yimaada xamara lagu iibsadaa wax marka dadkaas loogu dhiibi kara ma jiraan hay-adaha caalamigana saasaan u sheegaynaa dowladda federaalka oo madaxweyne xashin raalkeen saasaan u sheegaynaa isaguna waa ogyahay waxa meesha ka jiro ma hirshabeel oo dhan baa mise waa dhibaato haysata hal gobol maya waa hirshabeel oo dhan way ma jiraa wax dadaal ah oo arrintan lagu xalinayo maadaama maalmahan isoo tarayaan qayladhaanta iyo khilaafka maamulka waa dadaallo aada ogtahay siyaasi oo socdo ma jira aada iyo aada umahadsantahay waa su-aal muhiim ah waxaa jira dadaallo oo dadka dhaqanka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay isugu yimaadeen waxaa la wadaa in hadda maadaama hadda dadkii aan maamulkii aan la aaminsanayn abaaro baanna ay jiraan colaadna ay jiraan duruuf adagna ay jiraan guddiyaa la magacaabi rabaa mar dhow oo samata bixinta hirshabeel la dhaho oo dadka isu soo jiido oo dadka nabadooda iyo waxqaybsigooda dib u saxo oo cid lagu kalsoon yahay meesha inay geeyaan loo xisaabi doono haduu ilahay yidhaha way ugu dambeen magaalada Jowhar waxaa dib ugu laabtay madaxweyne Cali Guudlaabe ma waxaa jiro fariin aad u dhiibayso ama aada ugu baaqayso madaxweynaha maadaama deegaan dee dhibaato ka jirto dib ugu laabtay aniga fariinan Cali Guudlaabe faraha ma jirto balki Cali Guudlaabe inuu wax dadkan wax u qabanaa ma jirto wixii hadda hirshabeel ka dhacay labadii sano oo meesha joogaasi waa garan kartaa dadkii uu adeegayna hadda meesha waa ka tageen oo danihiisa dana gaar ay ka shaqaynayeen ma ahayn dana hirshabeelle iyo Cali Guudlaabe waxaan leeyahay hadda kolley dad magaaladiisa wateyi karaa laakiin uma umalaynayo inuu Jowhar hadda waa adiga arkay oo Jowhar waxaa ka jiro xadgaala u tahay adiga reer Jowhar aa tahay Jowhar maalintaas maalintu Cali Guudlaabe yimid iyo maanta inta ka dhexayso wax laga qabtay oo ama horumarin ah ama amni ah ama siyaasad ah ama dib u heshiisiin hadday jiraan adigaba waa iisay kartaa qof kasto oo Soomaali ah gobolka u dhashay stateka u dhashay waa u dhaqanaysaa waxbay u qabanaysaa laakiin nimankaas niman jeefkooda ka shaqeeya waa jeefkooda unbay ka shaqeeyaane cid kale ay isxaan u hayaan iyo ciday mas-uul ka yihiin iyo ciday maamuli karaa midna malaha dadka dalkan hadda madaxda ka arin waa ogyihiin wayna yaqaanaan shacabkuna way yaqaanaan oo shacabka muddii la soo joogeen marka waxaan leenahay Cali Guudlaabe dariisu meesha u tegay qolooyinaa la sheegay hadda un ka iyo ameerikaanka ay imaanaaho
معاونين سينا هو واحد تلاقي شيء لكن هذا أنا جا إني أبغى سيني سجلت على جود لاوي